qashimaha duqa magaalada ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanabuure ayaa xalay kormeer ku kala bixiyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isagoo socod dheer ku maray wadooyinka qaar waxaana ugu dambeeyay kulamo iyo shaahayn la qaatay shacabka halkaasii ku caawinayay oo uu kula kulmay qaar ka mid ah hoteelada xeebta Liido waxaana xaaladda degmada Cabdicasiis warbixin ka siisay gudoomiyaha degmadaasi Ubax Saalax socodka kusimaha ayaa laga dheehan karayay sida ugu faraxsan yahay la kulanka shacabka ku fiidsanaya wadooyinka sida ugu helay soo dhaweynta madaxda ugu dambeyn ayuu warbaahinta ugu warbixiyay kusimaha duqa ahna gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanabuure isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi socdaal baad samaysay bal ujeedada socdaalkaad caawa u samaysay muxuu yahay dayib bismillahi raxmaan raxiim aad bay u mahadsan tahay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay lama soo koobi kara farxadiida waa habeen kale ii tahay inaan soo maro hotel Elite iyo hoteelada kale oo ku yaalla Sona Liido aan lug ku soo marno jidka dheer oo dadka halkaasi ku fiidsanaya aan soo salaano la soo sheekaysano kabacdina aan halkan hadda aad arkaysaan oo quruxda badan oo joogno Muqdisho guest house inaan ku nasanno ku casheyno joogno aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan ujeedadeenu ahayd inaan la wadaagno shacabkeena aan mas'uulka ka nahay inaan la wadaagno farxadda iyo habeenka jimcada ah oo nasiinada iyo la sheekaysano la joogno dhiirigelino inaan encourage gareyno oo dhiirigelino in magaaladeenu ay tahay magaalo qurux badan nadiif ah amni ah maartay aad ay u degan dadkuna ay kari karaan inay habeenkii xilliga doonaan ay gaaraan anagu halkan waxaan soo aadnay caawa todobadii haddana waxaa la marayaa tobanka la marayaa marka intaas ayaan hoteeladii socodkoodii iyo shacabkoodii iyo dadka la sheekaysigoodii iyo waxaas oo nafiisiga aan ku jirno marka iyo inaan dadka dhahno jimco wanaagsan oo dadka aan aad maaratay ninkii laado ugu hambalyeyno maalinta jimcada ee bariyeena siinada intaas hadafkeenu ahayd magaaladan waa magaalo nabada waa magaalo aad iyo aad maaratay dadkeedu ay nabada uga shaqeeyaan una jecel yihiin waa jiraan dad aan jeclayn quruxda iyo bilicda iyo nabadda ka jirta magaaladan waana iska dhamaan doonaan insha Allahu Ta'ala intii ay ka tahay maangaabnimana insha Allahu Ta'ala waa aqlaysan doonaan intii ay ka tahay inay maaratay ayagoo caqli iyo aqoon iyo dadnimo leh inay dadkooda iyo deegaankooda wax u dhimaan insha Allahu gacan biraa lagu qabanayaa marka waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo runtii degmadan nadaafadeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo waxeeda aad runtii uga qayb qaadatay marka waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv muqdisho